Korantiya ka dhawaa telefishanka koonfur galbeed Soomaaliya ee bulshada rar koonfur galbeed oo ka daawadahayta may hambaliyada indir lahaayti adoo hoggaankii koonfur galbeed Soomaaliya mudane ka dambeyntii mudane madaxweynaha hambaliyada koonfur galbeed kogodoomeen mise kala baageed aan dareen lahaayti bulshada rar koonfur galbeed oo aalamka milyoobii roonyo ko daawada hayaan telefishanka koonfur galbeed iyo raadiyaha dawladda koonfur galbeed ko dhugu sadaay waxaanka wada bankare hambaliyada kare oo leey kale bankare ee dawladda iyo shaqeeyay dadka ee sidoo kale oo ku dhigay hayaan eeda maasanta kaas wala baa madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan sheegadan oo sanbali sandraay bulshada rar koonfur galbeed Soomaaliya mudane eedan maasanta shukran.